Qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmada Wararka ee gobolka Banaadir ayaa isku soo bax ballaaran ka dhigay fagaaraha kubadda cagta ee xarunta degmada Wararka iyo xirooyinka ay uga nool yihiin degmadaasi waxayna barakacayaashaani soo banaan baxay ka cabanayeen in hay'adaha qaramada midoobay ee deeqaha bixiya aysan wax gargaar ah siinin iyadoo ay raashinkii ay hay'adahaasi barakacayaasha ugu talagaleen ay ku hallaabayaan baqaarada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha ah oo ka hadlayay dhibaatada ay sheeganayaan ee xilligaani kaliftay inay isku soo baxaan sameeyaan ayaa dalbaday in hay'adaha gargaarku ay mucaawino la soo gaaraan haddii aysan la soo gaarinna ay dalka iskaga baxaan iyagoo ugu hanjabay haddii ay ka bixi waayaanna inay xarumahooda ku dhagaxeyn doonaan ilaa bay yiraahdeen ay ka fulinayaan nidaamkii ay u yimaadeen haa banaanka najiibna wax ma haysan dhulka najiibna joodiraa rabna kubeerta rabna wax huugna rabna dhara rabna war una gaantaan ku jirba maya maxaa shabaab loogu marmarsoona koob koob lama siiyo koob baxootida koob yaana lama siiyo kuwii ka yimi shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe shabeellada hoose ilaa bay dhaba kuwa ka yimid halkan ku dacaya daraysan waxba bixin mayn maye waa afka iyo huhaa aan u arkaa aniga ya ama ha nooga bixin dalka ama dadka siday tahay u gargaarin ama dalkayaga ha nooga bixin deer mayno gudoomiyaha degmada Wararka ee gobolka Banaadir Marwo Deeqa Cabduqaadir Axmed oo iyadu barakacayaasha kala qayb gashay isku soo baxa ay sameynayeen ayaa ka hadashay dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay dadkani qabaan kuwaasoo ay tilmaantay in hay'ado qaar ay deeqo soo gaarsiiyeen deeqahaasoo aan weli ku filnayn waxayna hay'adaha gargaarka ee ku sugan magaalada Muqdisho ka codsatay inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadkan waa dadkii Wararka deganaa oo ka barakacay Wararka oo haddana dib ugu soo laabtay guryahoodina ma tegi karaan qaar guryahooda tegi karaan way jiraan laakiin mudaafiica guryahooda ku dhacay laamiyeeri ma leh albaabo ma leh qaar kalena cadowgaa ka haystaan sida aa ogtihiin marka dadkan waa dadkii wax in loo qabto u baahnaa oo deegaanka deganaa shacabkan waa u gurmanayna hay-adahana waxaan leenahay haddaad shacabku waxba u keenay ha ka baxaan dalka duniya maxamed cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka gobolka banaadir ahna xubin firfircoon oo bulshada rayidka ah oo iyadu ka qayb gashay isku soo baxa ay sameynayeen barakacayaasha ku nool degmada Wardhiigle ayaa u mahad celisay hay-adihii horey deeqaha u soo gaarsiiyey waxayna ka codsatay hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobay iyo beesha caalamka ee aan weli dadkani wax soo gaarsiinin inay deeq degdeg ah la soo gaaraan degmadan waxa waa dadkii hore ka barakacay oo haddana dib u soo laabtay oo meelahay ku qaxeen ku noolaan waayey la'aanu dadka daruufa hayso dadkan hadda waa dad cusub oo deegaan oo meesha degay dadna hor u kaamka ugu noola biyo ay cabaan ma haystaan caafimaad ma haystaan musqul ma haystaan qofku markuu buush ku nool yahay uu meel uu cunuga saxarada geeyo uu sanay isagu musqul ku qubaysteen nolosha xayaata xumar gaajada waxa ka dara caafimaad darada ma haysto dadkani barakacayaasha ee ku nool degmada Wardhiigle ayaa iyagu waxay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen madaafiicda ay ridayaan kooxaha dawladda ka soo horjeeda waxaana dhowr jeer ku gubtay qaar ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadkani barakacayaasha kuwaasoo mar kale ka barakacay kaamamkaasi haatanna sida muuqata markii ay ku noolaan waayeen meelihii ay u barakaceen ku soo noqday kaamamkoodii mahad maxamed shaaq universal tv muqdisho